kulanti wacan oo wanaagsan daawada la dhigaystayaal kusoo dhawaada barnaamijka xog doonaad kala socoteen beeshka youtube-ka caasimadda jeneraal waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah wardheer muhataaraqun waxaa ku beegan tahay 20-ka bisha 1-2020 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg sambalow shataligii hore ee niisa oo markii ugu horreysa qirtay inuu ku lug lahaa dhiibistii qalbi dhagax cafisna ka dalbaday sidoo kale intuu barnaamijkeena socda aad ku maqli doontaan guddiga hanti dhowrka guud ee qaranka somaliland oo loo qabtay tababarka nidaam baarista caalamiga ah qodobadaas iyo qodobo kale waxay salaad ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena xog doon imikana kusoo dhawaada isagii faahfaahsan guddiga hanti dhowrka guud ee qaranka somaliland oo loo qabtay tababarka nidaamka baarista caalamiga ah waatan warbixin ku saabsan hanti dhowraha guud ee qaranka somaliland mudane axmed yuusuf diriir oo ay weheliyaan ku xigeenka hanti dhowraha guud ee qaranka somaliland xubno ka socday guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada somaliland madaxa xafiiska b f m ka iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxa ay tababar u fureen shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka somaliland iyo shaqaalaha xafiiska xisaabaadka qaranka iyo mas-uuliyiin ka socotay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada somaliland tababarkan oo ahaa mid kor loogu qaadaya shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud iyo xisaabaadka oo lagu tababaraya nidaamka baarisaha casriga ee waafaqsan xeerarka caalamiga iyo hab maamulka xisaabaadka maaliyadda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hanti dhowraha guud ee qaranka somaliland axmed yuusuf diriir kulana dardaarmay dhammaanba howlwadeennada ka kala socday xafiisyada hanti dhowrka iyo xisaabaadka inay sida ugu habboon u qaataan muddada uu socdo tababarkan iyo islamarkaana ay adkeeyaan wakhtiga waxaana uu sheegay in ka faa'iidaysiga tababarkan ay horsoodi noqon doon nidaamka baarisaha casriga ee waafaqsan shuruucda caalamiga wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay u horeyso madaxdan garabkayga fadhida iyo saxaafadaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan filayaa waa tareerinkeennii saddexaad intaynu ku jirnay qorsheheenna duba habeynta xafiiska hanti dhowrka laba horeynu soo qaadanay ibsaskii iyo faraskii baynu soo qaadanay maantana waa meelo ka mida meelihii aynu u soconnay ee intaan loo soo qaadanayay waxaa laydin soo xulayna waxa weeyaan inaynu tareerinka ka faa'iidaysanno kana faa'iideyno labada israacinno markaa inaynu nafteennana uga faa'iideyno kana faa'iideyno oo qaranka iyo ummadda aynu xilka iyo waajibaadka shaqo u hayno aynu uga faa'iideyno oo waxtarkiisu uu ka muuqdo shaqadeenna ujeeddadaynu leenahay waxa weeyaan inaynu horu socono oo waxtar inaga muuqdo oo wax lagu tanaado aynu soo saarno mustaqbalka markaas waxaweyn intiina wax loo soo xulay waxaa u badan tihiin dhallinyaro marka laga reebo shakhsiyaad iyo 2-3 mooyaane waxaa laga yaabaa 40-ka sannee soo socda ama 30-ka sannee soo socda inaydu ka faa'iideyn kartaan waxaa maanta barataan runtu waxaan isleeyahay haddii aynu ka faa'iideyno waxa aynu baranno oo si aynu u baranno ee laynoogu tareerin gareeyo aynu niyadsami iyo daacadnimo uga shaqaysiino inay wax badan tari doonto mustaqbal fiicannaynoo horseedi doonto sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay maadaama aynu tareerinkan gelinay wakhti badan iyo maal badan iyo maskax badan iyo dadaal badan inaynu ka faa'iideyno oo aynu waxtarkiisa iyo midhihiisa laynaga arko waxaan rajaynayaa in qaranka oo dhan baana sugaya shaqaa laynaga sugayaa waxaynu u jeednaana waa inaynu dadka dhisno marka dadka la dhisaabay shaqaduna dhismaysaa haddii aynaan hayn tuulkii ama dadkii shaqaynayay ee shaqo wanaagsan soo saarayay lama helaayo in natiijo fiican la helo in waxa laynaga filaayo ee qaranka iyo ummaduba inaga filayso inaynu soo saarno sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska b f m ka casan faarax maxamed oo ka sheekeeyey faa'iidada tababarkan u yeelan doono shaqaalaha kala duwan ee hanti dhowrka xisaabaadka madaxa xisaabaadka tababarkan wuxuu daaran yahay maanta aynu u fadhinaa hawlbeegyada caalamiga ah ee lagu baaro warbixinaha xisaabaadka xafiiska hanti dhowrka guud aynu u soconnaa waxa weeye inuu dabaqo oo uu komblaygareeyo ama uu waafaqo halbeegyada caalamiga ah ee looga baahan yahay xafiis hanti dhowr guud inuu dabaqo ama yeesho taasoo inoo saamaxaysa dhogtoole inaynu xubinnimo ka noqono ururada caalamiga ah hanti dhowrayaasha caalamiga ah saraakiishiinan oo ah saraakiishii 2-dii tababar horena soo qaatay muhiimadda aad leedihin waxa weeye ama halka aynu doonayna inaynu diyaarino dadkii ama shakhsiyaadkii xafiisyadaa ka midka ahaa dabaqi lahaa ama ku dhaqmi lahaa
طابخاسي اما ان هالبيجاسي وافق لها مشروع عبد المحاولين تمام الخمارية دا نادام وان دون ان انو ميل هيسي انو يهين انو ميلو قلوهنو وحميه ما ان اينو دياغنا دادكيسي اما اسبد الكاسي دادكي هنال لها دادكي هنال لها وان انتين احل كان فرده وقفك استعبك وطابك اسقاوه ووسكو طيوين وحفيز كيسا اما حفيز كيدا اما شقاليسا اما شقاليسا وخطبقو حلبان سعيد محمد علمي وكسعدي قدد إلى أنت يدل قلك أنت دقرن كي يقولها وكيل ذي الصومال لأن ويجون قيبك ها تبركني يا كورمي فائدة دقرن كالصومال لأن وجرتا تبرك يا كروقاديس تا أقوم تحفيز ذا كلا دون حسابات كي أنت دور كقرن كالصومال لأن ويقول تشقين توسي كده حيس قدد إلى أنت يدل قلك أنت دقرن كي يقولها وكيل ذي الصومال لأن سيدك دعوة هول جلي خطأ وحوسو غري أنت دور هذي marka silsilad isku xiran bay ka wacay ila irinka hanti dhowraha ila golaha wakiilada dhamaan maxay ku xiran tahay in aqooni meesha taalo in reports kala sameeyay aqoon lagu sameeyay that's why aan maanta aniguna halkan uga soo qayb galay aan idin hortaaganahay marar badan baanu intii dambe malaha labadii sanadood ee ugu dambeeyay reports ku wayay dhaamin sidii hore reports kala keenay golaha wakiilada laakiin intii hore wadagtiisay isugu margan jireen golaha wakiilada iyo xukuumadu baysna waxa uu ahaa qaabka loo soo dhiso qaabka baarista loo soo dhiso qaabkii baarista loo soo dhisay wuxuu ku xiran yahay idinkoo wax la idin baro guddi ahaan wiiga soo socda waxaan bilaabaynaa dabagalkii حساب حركي لواكون يسجد يطول هانت لو رهنا أنا قوي من هذه العلنية وحناش يجي أنو نكيشيني هذه ترى لو حياة سامي ترى حساب حرك حساب حرك السنة دول بابو حياة هيد بيش اللي حاد حساب حرك السنة كي هرة بيش اللي حاد أي سنة كحية إنه يمضوا وذكتين لوين بنو سيدي نكي 2017 marka hadda wuxuu naga balan qaaday waan kan soo hor fadhiya bishan juun ee sanadkan xisaab xilki 2019 inuu loo keeni doono saaxiib wanaagsan ma jirna waxaan ku dadaalaynaa in sessionka soo socda ee golaha wakiilada inaan soo hor dhigno xisaab 2018 oo u dhaafo golaha wakiilada sessionka soo socda markuu noo keeno juun ee sanadkan حساب حركي 2019 سنفعل في شيء نايس لسنة كم إلى مستيدينو مركان كبو غنو إيجيستي سي فلنغين تي سي وحيسولا تا وطلابو موشي نايسا تاكلية ميها قابك حسابات كيمكن لو يسمي حفيز كي حسابات قوسي لو هبي حسابات كيسي لما وحي موشي نايا هفنان تاكوسو كرودي نظام كي مامولك labadii sanadoodii ugu dambeysay taa waxaan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi marla wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska hanti dhowrka iyo xafiiska BFM-ka oo isaguna shaqo badan ka qabtay inuu ka taageero mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadcelinaynaa isku soo duuduubo tababaradana kor loogu qaadayo shaqaalaha kala duwan ee xafiisada xisaabaadka iyo hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland ayaa ah kuwa lagu tayeynayo aqoonta baariseed iyo heerarka kala duwan ee culuunta baarisaha hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland waa hagaagdaa walaal dhigaystay welina waxaan ku jirnaa qaybii hore barnaamijkeena xogdoon imikana qodobka xiga waxa uu noqonayaa taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbulushe ayaa si furan kaga hadlay kiiska qalbi dhagax loogu dhiibay dowladda Itoobiya kahor inta aan laga soo qaban gaalkacyo isla markaana dadjin muqdisho qalbi dhagax oo la wareejiyay bishii agosto 2017 ayaa xurriyadiisa dib u helay bishii juun sanadkii 2018kii qalbi dhagax ayaa sheegay in saddex maalmood ku qaatay xabsiga godka julco ee caasimadda kahor inta aan loo duulin Itoobiya waraysi uu dhawaan bixiyay ayuu ku sheegay in gaariga looga saaray jeelka ay saarnaayeen Sanbulushe iyo safiirka Itoobiya u fariyay muqdisho oo lagu magacaabo Jamaluddin Sanbulushe oo ka jawaabay eedeynta ku saabsan inuu saarnaa gaariga qalbi dhagax looga saaray xabsiga godka julco ayaa
ku adkaystay in uusan sameynin wax qalad ah dad ayaa leh waa mu'amaraad oo waxaas isku daba idaya wax mu'amaraad la yiraahdo oo anigu aan sameeyay wallahi billahi tallahi inaysan jirin ayuu yiri waraysi uu sii mid kamid ah TV-da Soomaaliya kaasoo qayb kamid ah labahii ayuu intaas ku daray waxaan shil ayuu ahaa sida ugu fiican in aan u xaliyo ayaana aaminsanahay maalin ka hor dhiibista qalbi dhagax Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyaha aqalka sare ayaa xusay in isaga oo ay weheliyaan laba sano tar kale ay la kulmeen farmaajo assemblyshan maalin ka hor dhiibista qalbi dhagax afayeenka sanadka ayaa shaaciyay in shirkaas loogu soo bandhigay in qalbi dhagax uu isagu doonayay in loo dhiibo Itoobiya dowladda Soomaaliyana u fududeynayso talihii hore ee sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in hoggaanka dalka ay wax ka ogaayeen kiiska qalbi dhagax markii la weydiiyey xaqiiqo ahaanshiyaha warkaas assemblyshan ayaa tabaxay waxba ku dari maayo sida uu Cabdi Xaashi sheegay waa sax dhanka kale qalbi dhagax oo marsi horeysay ka jawaabay erayadaas ayaa ku tilmaamay been abuur iyo hadallada ay sheegayaan dadka dambiyada galay isagoo ka jawaabay su'aal kale oo ku saabsan inuu ka qoomamay dhiibista qalbi dhagax sambuloosha ayaa xusay aniga kuma lihi waa lay qasbay iyo kuma jirin waan qirsanahay eeda aniga kali ma lihi waan ka mid ahay waana qirsanahay in layga cafiyo ayaana rabaa ayuu cod dheer ku qaxay isagoo hadalkiisa sii wata madaxii hore ee Niisa ayaa shaaca ka qaaday in uu madaxda haatan haysa talada dalka uu kula taliyay in liiska argagixisada ka saaraan oo analef xukuumadda ayaa kadib dhiibistii qalbi dhagax sheegtay in uu maleeyay weeraro ka dhaca dalka isla markaana jabhadiisa ay tahay urur argagixiso walow eedeyntaas la beeniyay waata dabaliga sar gudana cad sunoog barnaamijkii xogdoonaad kala socoteen page YouTube ka caasimadda janaa fadlan hadii aad page ku xusid subscribe noo saara suur bixnaan dambaa wala socotaan maasinadeen.